guddoomiyaha degmada fara weyne ee gobolka maroodiije ayaa lacag qadarkeedu u dhan yahay $1,000 waxa uu kala wareegay ururka gabadhan iyo asbara oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada ee degmada fara weyne. Ururkan ayaa ka jawaabayay baaq hore uga yimid guddoomiyaha degmada fara weyne, taas oo ku aadaneed in laga soo qayb qaato horumarinta arrimaha bulshada. waxaana deeqdan lacagta ayaa $1,000 u soo wakiisheen agaasimo ku-xigeenka waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Maxamed Cabdi Sultaan. waxaanu faahfaahiyey lacagtan iyo qadarka ay dhantahay, isagoo sheegay in loogu talagalay in lagu dayactiro gaadiidka ka shaqeeya hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi. waxaan halkan u fadhinaa inaan wareejino lacag ay soo direen kurba joogta gabaad ku magac dheer ee ka shaqeeya horumarinta degmada Farawiye. lacagtaas oo dhan $1,000 waxaa soo diray qurba joogta gabaad, waxaana loogu talagalay ambalaaska Faraweyne in lagu dayactiro. waxaana lagu wareejinayaa guddoomiyaha degmada Faraweyne oo lacagtii aan halkan ugu wareejinayna. xafladdaasaanu qabanay waxaananu mahadnaqaynaa qurba joogta gabaad ee lacagtan soo dhiibtay, iyagoo ka shaqeynaya danaha dadka Faraweyne degan ee deegaamadaas. waxaan kaloonu mahad celinaynaa gabaad intii horey wax ka qabteen iyo MCH-yadii iskuulladii iyo tii ugu dambeysay ee dugsiga Garoowala ka qayb qaateen lacagtii ku baxsay oo $10,000 soo direen. waxaanan jecelnahay inaad sidaa si ka badan u sii wadaan. guddoomiyaha degmada Faraweyne Mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa si ballaaran ugu mahadceliyey ururka gabadhan iyo asbara. waxaan u sheegay inaanay ahayn markii koowaad ay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada. mahadnaqayaa qurba joogta gabaad diaspora oo nagu wareejisay lacag $1,000 ah, lacagtaas oo ay ugu talagaleen baaqi ah qurba joogta iyo qulqulitoogta iyo ganacsatada aan u diray ay ahayd inay nagala qayb qaataan, oo ay dowladda iyo qurba joogtu ay gacmaha isqabsadaan iyo ganacsataduba. waxaa kasoo jawaabay gabaad diaspora ururka weyn oo urur aada ballaaran ah, ururkaasoo ka dhisan qurbaha guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Haaruun Yuusuf iyo Axmed Yaasiin Cabdikaxiir, labadaa nin oo wakiil ka yahay Maxamed Cabdi Sultaan agaasimaha wasaaradda waxbarashada dadban. waxaan ka gudoonaa lacagta, waxayna gaari doontaa halkii loogu talagalay. gurubka gabaad diaspora wax badan buu ka qabtay dhinaca horumarka degmada Faraweyne. waxaa ka mid ah lacagtii halkan aad ku wareejisay ee ka horeysay ee $10,000 ah dugsiga Gadeebar Secondary School. waxaa kaloo qayb ka ahaayeen gabaad diaspora dugsiga xarunta Faraweyne oo iyagana $6,500 ay dayactir dib ugu sameeyeen. waxaa kaloo gabaad diaspora iyo guud ahaan urweynaha gabaad ay qayb ka ahaayeen madrasad ku taala magaalada tuulada magaalo Xoosh oo iyagana 3 sannadood ay gacanta ku hayeen. waxaa kaloo qayb ka ahayd MCH xarunta ku yaala oo iyaguna iska kaashadeen dowladda hoose iyo urweynaha gabaad, aada bay u mahadsan yihiin. lacagtaana waan ka gudoomnay halkii loogu talagalay, way gaari doontaa. baaqi guddoomiyaha degmada Faraweyne, sida quruxda badan leed uga soo jawaabteen, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinna. haddaanu nahay dhallinyarada, guddoomiyaha waxyaabo badan baanu